soo daahay dadkii soo dhaqsadayba run ahaantii aad iyo aad umahadsantihiin sidoo quruxda badan walaalkeen u garab istaagteen AK aniga ahaan shaksiyan waxaan leeyahay AK waa qof maratay qalbi wanaagsan wax ka dareemi kartin dadku u maaday waxaan leeyahay guti uga masaluna alaa ka dhigo qof walba fursadan siin doonaa haye asxaabta waa idin salaamaysa asalaamu calaykum marka hore meel baa naga daawanaysaan halkan waxaan iskugu imaanaysaa magaalka iyo xaaskiisa quruxda badan la bilow iyo baahiya badan isku qabay inaan soo dhaweyno marka waxaa kulanaa dimaash aad iyo aad maadaama sidaksiin ugu maaday waxaan leenahay suu asxaabta waxaan soo dhaweynaya maanta dumaashadeen qaaliga ee waxaan leenaa dumaashi welka kenya dhammaan asxaabta waxaan leenaa soo dhaweynaya mahadsantii dhammaadkii aan hadalka si si fiicnin si gudbi le waa codkaa kor u qaad gubiyeni naaxiye caashiqa
Be motivation. Thank you.
كان هذا من هنا.